shir ee dhammaanta magaalada Hargeysa ay si wada jir ugu wada qabteen cuqaasha waxgaradka odayaasha aqoonyahanka iyo dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka Ceelof Weyn iyo Dareweyne ee gobolka Sanaaga ayaa xukuumadda Soomaaliland ku eeday inay haba yaraatay waxba ka fulin heshiiskii laga soo saaray dirtii dhawaan ku dhex martay laba beelood oo walaala deegaanka Ceelof Weyn ee gobolka Sanaaga. Waxay beeshanu cod dheer ku cambaaraynaysaa oo ay khaladaad iyo cambaarayn u soo jeedinaysaa xukuumadda Soomaaliland qodobo badan awgood. In guddida la leeyahay waxbay soo qiimaysay, guddida ay maahay inaanay ku kalsoonayn ummaddu, ayna muuqatay inaan lagu kalsoonaan karin. Wixii la isku ogaana aanay ahayn, habeen madowna ay tageen, dadna aanay la tashan, waxna aanay u sheegin waxay sitaan, waxay hullaabay yihiin cidna aanay ogeyn. Runtii cod dheer dheer baan ku sheegaynaa, sidii hore loo sheegayna taradu isqoraysa ummadda khalad intaa in laga galo maaha. Magaalo halkaa ka dhisantay oo intaa haysata waa burburinayaa oo waa qiimeynayaa. Horta ma la qiimeyn karaa iskuulka, ma la qiimeyn karaa koonta arday baa dhigata ugu yaraan koonta ka arday iskuulkoodii in la baabiyaa, ma la qiimeyn karaa dhakhtarka, ma la qiimeyn karaa guryaha la dhisay, ma la qiimeyn karaa barkadaha ka dhisay, ma la qiimeyn karaa masaajkii Ilaahay ee cibaadada loo dhisay, ma la qiimeyn karaa. Waxaynu arki jirnay dhib dhacda oo la yiraahdo xaggee oday dhaqameed ugu dhow, xaggee suldaame ugu dhow, xaggee beele ugu dhow, ee la yiri waa xukun milatari. Xukun milatariga dee waxaynu moodayna inay afweyneyna ugu dambeeyey xukun milatari kale oo la yiraahdo cid baa magaalooyinkeedii iyo malcaamadahoodii iyo iskuulladoodii iyo masaajidadoodii la burburinayaa. Waa waxaynaan hore u maqal, dibna inaan u maqlin doonin baan u malaynayaa. Ninkii ujeeddo kale iyo dan kale kale dogoble dogoblu ahaanayaa. Heshiiskii lala galay wax badan bay ka bedeleen. Dadka meel looma samayn, halkaasaa la geynaya lama odhan, waxaasaa la idin siinaya lama odhan, ilaa yowmana haada oo afar cisho ka hadhay waqtigii loo qabtay dubista. Dadkii hantida lahaa ma oga hantidoodii waxa loogu qiimeeyey. Waxaa lagu degdegayaa meeshii ummaddu ku noolay, tuulooyinkii yaryaraa ee lamidka ahaa ee ka hooseeyey, ilaa hayaa hadda looma dhaqaaqin. Go'aankii qaraara ee nala yiri ku laqab biyaha faraha badan waxaa laga taba keenay go'aano fara badan oo aan la socon. Waxaa markii dadka la khasbay ay qaateen ka dambeysay waxaa ku jirtay marka hore in la wada qiimeeyo qiimeynta loo wada joogo si transparent oo loo dhan yahay. Dowladdu ma yeelin, iyadaa qiimeysatay. Laakiin waxaad moodaa xukuumaddii ama awirta nagu fulisay inay dib u soo gaabinayaan go'aamadii ay gaareen. Waxay ka baxday go'aamadii ay ku heshiisay ee dadka shacabiyadda kula heshiisay. Waxay ugu horreeyay oo ay jebisay sharaa'igii dhexdhexaadka ahaa ee qiimeynta looma dirin. Waxaa loo diray niman shaqaalaha oo xukuumadda u shaqeeya, waxaa loo diray kuwii lahaa hana loo dumiyo deegaanka, hana laga dumiyo, oo shirkado laascaanood laga soo diray oo wasiirka daakhiligu uu wato ayaa laga soo diray laascaanood. Laascaanood iyo deegaankeeduna kuwii duulaanka ku ahaa weeyaan la dumiyo dagoble. Waxaanu leenahay feer maaha, wasiirkana ma marin dariiqii heshiisku ahaa ee uu golaheeda fadhiyey. Bara saabku wuu ogyahay gobolka, anagu waxaan aaminsanahay bara saabka gobolka inuu yahay fidmo walaha koobaad ee gobolka wada, waana la ogyahay. Reer Soomaaliland dhan ogyahay, wasiiradii tagay iyo dadkii maxay ahayd madaxda dhamaadka ay tagay, xaqiiqada way soo taabteen oo way arkeen inuu yahay fidmo walaha koobaad ee ka jooga beesha. Wuu yimi intan oo dhan, kalada isma soo dhex taagin, fadhigaab ma imanin, sin carro ma imanin, maxay ahayd dhulkaasoo dhan waxba kama qabanin. Waxaa dhibaato ka jirtana uu ogyahay. Anagu ma garanayna wuxuu ka doonayo, wuxuu ka rabaa kalow intii dogoblo ku dhimatay in leegana ka dhimato. Waxa weeye wixii odayada ay la gashay Yoon Ismaaciil, xukuumaddu way bedeshay sida horeba odayadu sheegeen. Dhul aan ku jirin duminta way ku dareen, oo sida la sheegay waa masaajidka. Masaajid Yuhuudun baa dumisa, oo dhulka Falastiin bay dumisa masaajidadeeda. Weli wax masaajid dumiya maynaan arag. Berkedaha iyo ceelka dogoble waa isku mid, labadaba biyaa ku jira. Dadka degan gobolka Sanaag ee shacabka waxaanu leenahay waar waa laydinku soo raray dagaalkaasi. Dogoblo qura ku ekaan maayo iyo bacaaya, waar dalkiina ilaashada ayaanu leenahay.
ها دلكينا إلى شدة لأنه هو إسكام مصدات كاس صعدة فولكانا هو حلو سودي وعبين عبد فلي حكومة دوحة لأنهاي نيكا في المدى وضع برا سابكا بقول برا سابا يسنك برا سابا دي هوري يبال انت او يساقو چوغا انت اي چوغين بل برا ساب لميدا في المدى كدع دي ميسان لأنهاي رير سنك دين عكلنا حلبان سلبان عود علي بخاري حلبان عبد قادر اسكر وكم اذا مدنياش قولها وكيله دي سوماري لان يكو يدي وسير كارمها قدها يا وسير الدوله وسار الداسين اني هبا يراتي كشقينين سيدي ديغان كاسو حاصلي لها اسلمار كان نبد لوغا غادي لها يغو سيدو كلنا تلمامي ان حكومه دي سوماري لان اني وقت لاوا كقادين هشيسكي لغا غادي دين عامان كي ديغان داسي يغونا كهدليا aya wax yidhaahdeen anigu maalintii la magacaabana waan sheeg haddana waan sheegayaanu xisbul muhaafidka waxa weeye shaqadii loo idmadeena mu qaban tan maanta socotana waxa weeye galdalooyin fara badan buu yeelay waxa weeye qaab khaldan buu maamulaya waxaan qabaa wasiirka arrimaha guduhuna deegaankana ma dadkan hadda hadlayay tii hore ay ka tabanayeen kunka jeer u sheegay ee wax badan ay kaga maqayn aniga waan sheegay mid kale iyo ugu darine waxa weeye si wanaagsan ha uga dhacdhaxaad noqdo hadii aan dhacdhaxaad noqonayna hays muujiyo cadays tii ay xukuumadan si hatta dhacdo dadkii awaamirta bixiyay maxkamad baa la soo taagi doonaa hadaanu nahay baarlamaankana wax sharci ah oo ay go'aamadaas leeyihiin oo fulinahay ma jirto waxaan kaloo idin sheegayaa idin cadeynaya wasiirka arrimaha gudaha oo aan baarlamaanku ansixin go'aamada uu soo saaraa inay yihiin go'aamo kor loo haynayo ilaa baarlamaanku ansixiyo Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Star TV Hargeysa